اسم قلي الدواء شو نكسن صاحب يلميل كستو أتجوكتان حالكن وجنال كدب جل كوررك واللي طبعا كبش الحاد سنة كلا بكون لبطني سدح قد بدو جوا وين وركينا وحكم دا علي ياري علي أو سيفالح ويرري مهدي جوليد أو كشجي عنوها مسكي دبرك كقنيني مدحين فرماجو الشيخ شريف شق أحمد أو مقدشة كبلابي كل ما سياسات أو مقدا عن عليس الله قصار يب سيدي وسن ودقن قليل هين مدكرر سك حسن شيخ يقولها شعبك مدحين حسن شق محمود أو كل حساس يلقاتي دنجرياشة يوكي الله دبشة عالم كيكه القلاه جدها سومالي يب حيث دورد حيث اللبا عيدان او كاكلا ترسن ميليتاريق صوماليا يوكو دراويش تكون فرق البيت او كتاغن عيل بردع لافت غرين او مامول كي او هوري حيل كاكا قادي لباتن مالين كديب سو عيليي وحانا سيداس قورت سوكو غلي مامول كعزبا ياميد كهوري اي سو روغان عيليي حق ورن كوادن وجيغ دبتا او اللي دهي حيث دا عيل برد وركي نايدكو داون دونسان جوبلان او سي ادا كي جوابتي هادلكي مدخنه بونتلان اي اها ان غوبل كي غدو لغو قصبيو مامول ايسن رالي كا هين خوبنا شباب او لغو ديلي ويرر كدعي غلعد اي اوستراليا او ديدي غوب او روش كو كديسن لها سفارت عصوبه أنت أصي صاحب يلوحي هاين قدبة وقدر كرون ورك جنالك دبقل كوررك هديتك عصبتاي جنالك كسو بيرو سبسكريب سار موقالك الأكسر شير كريو الله ودك صاحب دا واتكما سنتهي عينتك ميتي صاحب دوي جنالك هاتن نوركيو فتصن قدومي هي هوري أيامنك إي سياسة مامولك قبلك بنادر علي عبدي وردير عليري سيدوك لنا ها كبير كي نبضي نولل دانك فيسبوك او قابل سنا ادنا اللوغو حق لنجري عينو دو يهي مدحوين فرماجو اياسي فالحون او سن وحبا او ريبان وحو او ويرري رئيس الوزاركو حيقين كي هوري ايدالك مدر مهدي محمد قوليد او يساقو بحيي ورئيس ديف اي نادرة او ارمى بدن او كقرصونا شعبك بنانك او كسودكي ورئيسي مهدي قوليد او يساق قديسة او سيوين او قدرا دي هل قاد او كقاضي موسى بيحي ايا مركل لغا صوتكو عريمها صومالي لان وحاو سيدوك الوريسي غاسكا قهد لي عريمة حساسي او كسابسنا ودورة شديد لغا اتكا دي مدحوني هوري اي صومالي محمد عبدالله فرماجو او لغا عين صاحب دوي هايين مهدي قوليد مهدي قوليد ايا وريسيكو كوشاقي عين لبدا وريك اي دنبه اي دورة شدي مدحتيني مدا او عوديي مدحونا حسن شيخ محمود اساقو دبرك جيديي ساعيب كيس فرماجو او قول درح عنو بدن كلا كل مدورة شداسي هادبا علي ياري او ارنتن كفال عليي ايا كو تلاحتاقي جواب تقوسي مهدي قوليد وعانا تصالكو قفلان عين مهدي اي داعش اوس بربر داقي اساقو يري تاريخ دبال مقديا ايكا قلين مهدي داعش علي ياريه ايا شاقي عين مهدي قوليد او قيامي مدحون فرماجو اونا كمدها مصاسكي دبرك كقنيني عانو شاقي عين مهدي قوليد دانك مدحون فرماجو او كقوري مدلب مالين كهور مالين كي دورشدا اساقو لقوري عوداتك كوحدي هور جوكو اها سيدو ليهي علي ياريه علي ياريه قرال كيسا وحاودك ناسدن ميد كمدا قيام ياشي دبرك كجبيي هقامي هيني وينا اي نبط اي نولل وحاو اللو بي عينو داتكو وشاقو عين دانك مدحين فرماجو كقوري مدلب مالموت كهور مالين كدورشدا اساقو لقوري عوداتك كوحدي هور جوغها او اها تان لباد مرك اولي يحي لبدي وريك اي دنبه وحانو عوداي مدحوين حاسن شيخ محمود مركي او مدحوين هيني كنتنيش ديد عدسو دافوا يي بل مدحوين فرماجو اي وريك كوبادكو هري صو فرماجو ما احين قوفك كليا اي وريك سدحاد ليمد مدحوين حاسن شيخ محمود حاناق عايتن اما اوورك كقبو اديغا يكو تالا انيغا وحان قوان صدي ان جماهيرتا فرماجيسمك دل اي ديباد أنا حقيقة أصاب بندقو سيو فهمان أما ساسكي دبرك كقنيني مهدي إيه داعش طاريق دا بال مقديا أيكا قلن أيو قرال كيسو كسو قبقبيي علي ري
أكيست كلنا مدحيني هوري سوماليا الشيخ شريف شيخ أحمد أو دوانهم به كم قنا ذلك أي دي بقص ولا بطي مقدشة وعنو شجين مقدشة وكبلا بيو كل ما سياسة أو مقدا عين عريس لقصار يو سيدي وصل ذلك كذا خن قليل هين عين مدكورر سلاس ما يو حسن شيخ يقول شعبك الشيخ شريف شيخ أحمد وحاش لي جرانك مقدشة كسر دوياي حلبانو سنة الرو أي واحد جرد كلام وهذا اللي كجديي مناسبة كدا عدي بده جرانك madaxweynihii hore ee dawladdu ku meel gaarka ahayd ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladaha soo kordhay ee waddanka isla markaana loo baahan yahay in laga wada fariisto si loo sameeyo wadashiyo ballaaran sidoo kale waxa uu intaas ku daray inuu bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan sida looga gudbi lahaa caqabadaha jira oo uu sheegay in looga gudbi karo tala guudo شريف كايا كمدها سياسين تي سيدا وين كاكا سوهر جيستي هشيسكي غلاها وتشيكا قران ايقو آنكا اللوغا غاري دوروشو ينكا دالكا سيكستوبا ايمان شاه شيخ شريف ايا هر دعوة قول قول كي سياسين كالي اوكو سو وجهان عاسمو دا سيكا غارين سدان غوان ندا حساسيغا ايهاتن صوبحي أدينا عكلا مدحون حسن شق محمود أي كل حساسي اللقاطي دنجرياشي وكيلة بيش عالم كا ايكهول غلا قدها صوماليا kulankani waxa ka soo qayb galay danjirayaasha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, qaramada midoobay, midowga Yurub iyo midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa wakiilada caalamiga ah waxa uu kala hadlay in Soomaaliya laga taageero xaqiijinta go'aanada golaha wadashiga qaranka si loo hirgeliyo hanaan doorasho oo ku dhisan matalada dadweynaha. madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in hadii la hirgeliyo hanaankaas doorasho ay saameyn wanaagsan ku yeelan doonto geedi socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimadeena sidoo kale waxa uu dul istaagay dadaalka dowladda ay ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyay maleeshiyada shabaab iyo gaarsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran isagoo tilmaamay in loo baahan yahay taageero caalami ah si loo daboolo baahida baaxadda leh dhinaca kale madaxweynaha ayaa ka hadlay ahamiyadda ay shacabka iyo dowladdu u leedahay xaqiijinta qorshaha sanadka 2024 ee ku aadan meelmarinta go'aanada masiirka ahaa kuwaas oo ku saleysan in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka hirgelinta qorshaha ciidamada xoogga dalka ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka iyo ciribtirka maleeshiyada shabaab danjirayaasha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, qaramada midoobay, midowga Yurub iyo midowga Afrika ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyay guulaha wax ku oolka ah oo ay ka gaartay dagaalada ka dhanka maleeshiyada shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda ee amniga, nabadda, xasiloonida iyo meel marinta go'aanada golaha wadashiga qaranka. kulankan ayaa qayb ka ah sida la fahamsan yahay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero ugu raadinayo heshiiskii u dambeeyay ee golaha wadashiga qaranka kaasoo madax hore iyo siyaasiin miisaan culus iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay siyaasada kaga hor yimaadeen oo maalmo ka hor unbay ahayd markii madaxda urur goboleedka IGAD ay beesha caalamka ugu baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba lagu siiyo meel marinta go'aanada ay gaareen golaha wadashiga qaranka Soomaaliya dhinaca kale jubbaland ayaa u jawaabtay madaxweynaha Puntland Saciid Deni gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo oo ay magacaabeen maamulka Jubbaland ayaa naqdiyay hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ee ahaa in gobolka Gedo lagu qasbayo maamul aysan raali ka ahayn Ismaan Haaji Nuur oo dhawaan gudoomiye ku xigeen loo magacaabay ayaa ku sheegay hadalka madaxweynaha Puntland inuu yahay mid uu isleeyahay armad shacabka reer Gedo taageero kaga hesha kadib markii siyaasadiisa ay ka hor yimaadeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka reer Gedo wax ka hadlaysan ma laha madaxba xukunta oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynuhu ku xigeen markaasii waxa dhiba oo jira ma laha ayuu hadalkiisa ku daray Ismaan Haaji Nuur mar uu ka jawaabayay su'aal ahayd in madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlayay ay ahayd in dadka reer Gedo lagu qasbayo maamul aysan raali ka ahayn waxa uu kaga jawaabay dadka reer Gedo wax aysan rabin meeshan ma yaalaan dowlad goboleedka Jubbaland ay hoos tagaan dadkan Gedo ayuu yiri Ismaan Haaji Nuur oo intaas ku daray in dad yar oo shaqsiyaad ah oo horay xil uga soo qabtay Jubbaland oo haddana aan waxba xil ahaynin ay hadda qaylada wadaan kuwaasoo booskoodu ay ku jiraan dad buu yiri iyaga matala dhinaca kale muxuu salka ku haya dagaalka ceel bardhe oo maalintii saddexaad magaalada ceel bardhe waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa laba ciidan oo ka kala tirsan militariga soomaaliya iyo kuwa daraawiishta koonfur galbeed ee soomaaliya
xildhibaan maxamed xuseen geedi oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed ayaa sheegay in bilowgii ay jirtay xiisad u dhaxeysay labada maamul oo madaxweynaha koonfur galbeed u kala magacaabay ceel barde. madaxweyne cabdi casiis laftigreen ayaa bedelay maamulkii hore ee ceel barde isagoo u magacaabay maamul cusub, balse 20 maalmood kadib ayuu dib u soo magacaabay maamulkii hore ee degmada siduu sheegay xildhibaan maxamed xuseen. oo marka laga soo tagay isqabqabsiga maamul, waxaa jirta arrin kale oo sabab u noqotay inuu qarxa dagaalkan. gabar uu dhalay taliyaha ciidamada militariga ee ku sugan ceel barde ayaa waxaa qashqashaaday askari ka tirsan ciidamada daraawiishta ee koonfur galbeed ee ku sugan magaalada, taasoo sababtay inuu bilowdo gacan ka hadal dhexmara labada ciidan. inta la og yahay ilaa 9 ruux oo labada dhinac ah ayaa ku geeriyootay dagaalka ceel barde, welina xiisadu ay taagan tahay. dhanka kale, wararka laga helayo galgaduud bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ay howlgal culus ka sameeyeen duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubna ka tirsanaa Shabaab oo ku sugnaa inta u dhaxaysa Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Camir. sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Maxamed Jowle ayaa xaqiijiyay in howlgalkan lagu dilay ilaa 3 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo uu tilmaamay inay ku sugnaayeen aagga tuulada Aflax oo hoos tagta magaalada Galcad. sidoo kale waxa uu tilmaamay inay la wareegeen hub iyo gaari nooha ah ay wateen raggaas oo ku eedeeyey in dhibaato ay ku hayeen dadka deegaanka. maxamed jowle ayaa xusay in kooxdan ay si dhuumaalaysiya uga howlgalayeen halkaas, isla markaana ay muddo ku raad joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. waxaa kale oo intaas ku daray in miinooyin ay ku aasi jireen wadooyinka isticmaalaan dadka safarka ah, sidoo kalena ay maraan ciidamada hugunta. dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ka soo baxay dhinaca maleeshiyada Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. ugu dambeenna, Australia ayaa hor istaagtay Ruushka in uu safaarad cusub ka dhisto meel u dhow baarlamaankeeda sababo la xiriira khatar basaasnimo oo kaga timaada Ruushka. ra'iisul wasaare Antonio Albanese ayaa sheegay in hay'adaha sirdoonku ay siiyeen tala amni oo cad oo ku saabsan talabadaasi. sharciyo si gaar ah loo diyaariyey si loo joojiyo dhismaha ayaa si degdeg ah loo ansixiyey kadib markii isku dayay sharciya oo horey la isku dayay in lagu joojiyo dhismaha Canberra uu fashilmay. sharciga cusub ayaa sidoo kale qiraya in Ruushka laga yaabo inuu u qalmo magdhow lacageed. diblomaasi Ruush ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in safaaraddu ay raadinayso la talin sharciya kadib ku dhawaaqista go'aankani. xiriirka u dhexeeya Australia iyo Ruushka ayaa sii xumaanayay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine. guud ahaan saaxiibyal, waa anaga intaa warka channelka dabagalka wararka. haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share gareey oo la wadaag saaxiibada. codku maasan tahay inaad daawato warkan midka xiga. intaan ku kulmi doono nabadgelyo.